حلبان لول إبراهيم عمر دافيدو أيا هوتيل هوريال إن مقالة بينبو وحا أي دادك كومتشو بارلابان كدالك أوغو قبطي كلون إسوغو جرا إسوق ورايسي سو دوبين يو عشي شرف كلون كا وحا كاقيب غلي وزيركا قرشينتا حلبانا كترسن بارلابان كوفر غلبين أغاسمها قود إي وزارة دالان يرادا تليحا حبسيغا دحايا إي دقمدا قدومي كوحغينكا غوبالكا وضيال وحقرد أقوين يهنو دالان يرو يو مسولين كلي ugu horeen qaar kamida odayaasha wax garadka oo kulanka ka hadlay ayaa iftiimiyay muhiimada kulankan marka eeda sunka maxadnaagna walaashnaa xilbanaanada sharaf oo liid xilbanaanadan eeda san dhawaashna oo antay dad agan isku weerti dhalinyarada aqoonyahanka iyo almaawdiinka odayaalka dhamaan isku weerti eeda sunka maxadnaagna xilban luul ibraahin daafad wal oo xasuus dheer oo naga reebti sababta aqtam una makaskan helaban solo doorada oo aan kan hadeeda xafiiska san ka seete murugoga hundro weeshe marka ama murugoga kasaay kan sida una saan barani marka helaban isbe dadka saraadasta dabti tolkiyo aan baahana tolkiyo marta qaada sifade yar kana weynay to wiin kana keelay masuul agaada keelay aqooyahan agaada kiilay samadoon agaada kiilay sirkaal agaada tolki halin raadso tolki marti qaada sifide waa arag ugu binaga agto geewlno agto way luul ibraahin helaban luul ibraahin daafad meeka leena majaka maki iyo reeto madiinaba halaga magaaba ilaahay idinkaas kuundo aashni agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada koonfur galbeed mudane maxamed usmaan oore xildhibaan aamino abd xafiid oo ka tirsan baarlamaanka koonfur galbeed iyo wasiirka qorsheynta dr ali abdi ayaa ku amaanay xildhibaanad luul in ay tahay shakhsi markasta jecel la kulanka bulshadeeda garashada aad garatay inaad ka kusoo noqotid aad soo boqotidna wax lagaaga baahnaa aad u fiican waay oo waajibna kugu ah inaad joogtiisan loo baahan si aad isku xirto marwalba dadkaaga iyo deegaankaaga aad u ogaato baahiyaha gaarka qabo tusaale fiican ayaad muujisay dadka ayaad u horseeday in la isdhexgeli karo xiriir fiican la samayn karo geemahad oo sharaf iyo wanaag la jarta iyo in isku weerti oo do'ay qiimana liida luulay maaboone maantida laba dooradkadi ma la khasaarna ilbrigsiyo laga dooraday ilaahay ilbrigsi kadiidas anoo inta la isla rugoognoorna is aragna iyo ilbrigsiyo iska aragna ilbrigsina ilaahay guulo ka siisay yaani idaba qiyaana maqdareerna munaasabaday qiimaha badan leh naga casuumiya ama nusuub siyaa intis dhiid suurtagalisiya xilwaan luul ibraahin umar oo xilwaan xirfada la agta oo sanabaaqtii doorashada ka bacdi aan idin ku faraxsanna si isna wada ogtaan kulli xafladda intan fadhiina macnaheedu sanbaarsanta wal kale ma ag English xog wareysada xilwaanada isna sanabaaqtii ogaata baahida ka jirta magaalada Baydhabo dadka ku nool meesha rajaysana kulli Baydhabo markii lihi meenaha caasimadii dowlad goboleed Koonfur Galbeed waaye xildhibaanad luul ibraahim umar daafedo oo gabagabadii kulanka ka hadashay ayaa sheegtay in farxad weyn ay u tahay la kulanka bulshadeeda markastana aysan ka seexan doonin danahooda iyo tan qaranka waxaan rabaa inaan anagu dabar yiraa ee dirmado inaan isku duubnaan isku duubnada ayaa horumar lagu gaaraa ee taas waa mid anaga focuska aan saareyna waa dareemi kara baahiya badan inaad qabtaan wan ognahay taas ee kamana jiifna kulli hadii ilaah raali ka naqdo xildhibaanadeena iyo madaxda reer yiran ee dirmado inay isku duubnaadeen danteena ku jirto aadaan idinkaga mahadcelinayaa sida sharafta badan wanaagsan aa isoo ajiibteen ana aan qalbigayga aad ku jirtaan insha Allah ma naqan doonta tan tii ugu horeysay iyo tii ugu dambeysay ma naqan doonta wax badan isku soo laalaaban doona wa ognahay baahiyadiinana wa umaq wa idii maqanahay idin kama jiifno taas wa idin balan qaadayna maxamed aadan socdaal tv ga iyo raadiyaha dawlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland bayda